maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir kala duwan waxa ay ka soo saareen goobaha dhagxaanta lagu gooyay gaar ahaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo qayb ka mid ah dhagxaan ay ku xiran yihiin kadib hoteello iyo waliba shakhsiyaad gaar ah arrintaasina amaankooda ku ilaashanaya Farxiye Maxamuud Yuusuf maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay in aan la ogolaan doonin wadooyinka dhagaxyada ay ku go'an yihiin taa oo loogu talagalay inay isticmaalaan dadka shacabka ah ee ku lugeynaya wadooyinkaasi howlgal maanta ay ka sameeyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa qaar ka mid ah dhagaxyadii ku goonaa laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho looga qaaday iyadoona inta badan dadka shacabka ah iyo baabuurta dadka rayidka ay saaran yihiin ay dhibaatooyin ku qabeen wadooyinka dhagaxyada waaweyn lagu gooyay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdi Fitaac Cumar Xalan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay go'aan ka qaateen dadka gooyay wadooyinka waaweyn ee dadka rayidka isticmaalayay magaalada Muqdisho degan gudoomiye madaala waa diiday in wadan la xiro waa diiday in shacabka 3 milyan ah ee madaala uu maamulo in wadan laga xiro gudoomiye madaala waa diiday waxaan rabaa inaan u sheego ganacsatada iyo hay-adka iyo dhammaan dadka wadooyinka ay u xiran yihiin inay wadooyinka furaan sida maanta baad u jeedeen oo gudoomiyaha gobolku go'aan ku qaatay in wadooyinka la furo waxaan rabaa in qof walba ay wadda u xiran tahay wadada ay furto dhagax shabaabka ma celinayo dhagax inaad aamin tahay micno samay mayso ilaahayna aamin askariga qiimaha badanna aamin asaga ood xaqiisa bixisaa cadow kaa celin karaa weligii baa inta dhagaxaha isku oodeen ood laamigii ummadda ka xirteen ayay shabaabku guryaha idin kugu soo galeen waxaan leeyahay wadda xirnaa mayso inta gudoomiye madaala joogo maantay waa la furay nambar 4 jidkii xirnay waa la furay wadooyinka kale xiranna waa la furayaa haddaad mas-uul dowladeed tahay haddaad hoteel tahay iyood ganacsada tahay haddaad hay-aad kala tahay shacabka wadadaha loo banneeyo maanta waxaan sheegayaa wax shacabka dhagahooda u roon ummadda soomaaliya ka qayb qaadato in wadooyinka la furo wadadoo la furaahay wax obay ka qayb amniga iyadaa keenaysa madaale gudoomiyaha gobolku wacadow maanta ku maray inaan wadda xirnaanaynin aysan shaqsi u xirnaanaynin aysan mas-uul u xirnaanaynin aysan hay-ad u xirnaanaynin dhammaanna waa la furayaa oo maasantii Farxiye Maxamuud Yuusuf Somalia TV Muqdisho